وزيرك ورفافينتا قلم دوق أبشر عبدي أو الرمي ورباهينتا أياه شاقين قرشاها ديغان نظر لغا حرين يو قواريش تقال الشباب ويهي ميد مركاسي لغا سيمن يهي واكن وزيرك ورباهينتا ورمي قلم دوق حي سوجر تا نلقى عانتا دولادا كجرا إيو نلقى عانتا دولادا كمغان نلقى عانتا دولادا كجرا دولادا سي باحالا أي وهول قرشي كان قد تواجبات كي لغا سوغيي لأن aan dadkan hadda la horeynayo ama deegaanada la horeynayna saan ku sheegay waxa already la bilaabay in wixii ay u baahnaayeen la garab istaago dadka shacabka ah sidaas oo kale deegaanada aan la horeyn ee ciidamadu ku sii socdaan haddii galmudu gacanna waxay ku horeynaysaa deegaanadeeda gacanna waxay ku gargaareysaa dadkeeda ee runaantii meesha la higsanayo ama halka loo socdaana waxay tahay in la helo galmudu isku filan dhinac kasta taas ayaana madaxweynaha dawladda galmudug oo ku hoggaaminaya xukuumadiisa dawladdiisuna ay diyaar u tahay inay mustaqbalka dhow guulo la taaban karo oo waxtar u leh dadka shacabka reer galmudug inay xaqiijiso waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan arintaasi guulaheeda aan isaga imaan doono iska wareysan doono shabaab xilli waxay soo mareen dalka soomaaliya in ka badan haaf ay haysteen saad ogta dagaalku wuxuu ka soo bilaabday deegaanka ku dhow magaalada Muqdisho oo runtii aad arki karto maanta meeshaan joogno iyo Muqdisho inta isu jiraan oo laga soo xoreeyay nimankan shayaadinta intaas waxa ku soo dhimanayay lagu soo dilayay argagixiso runtii diiday inay dadkooda u naxariistaan maalin walbana sidaas ayay u dhimanayaan taa beddelkeeda dawladda federaalka iyo dawladda galmudug iyo ciidamada deegaanka intaba waxay amar ku qabaan in qof kasta ee noloshiisa rajo kale oo doonaya inuu dadkiisa nabad kula noolaado noloshii caadiga ahayna soo ceshto in la soo dhaweeyo gacanna laga siiyo sidoo noloshiisa dib ugu ambaqaadi lahaa welina way taagan tahay arrintaas iyo baaqaas oo waa laga midaysan yahay marka waxaan leeyahay runtii intii ilaahay u gartay inay ku dhintaan fakarka qaldan iyo dagaalka ay kula jiraan dadkooda ayaa ku dhimatay runtii waa ku faraxsanaha ma dhihi karno oo waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya laakiin cid kasta ee ka madax adeegta inay u adeegto dadkeeda dalkeedana nabad ugu noolaato waxaan isleeyahay iska qabasho unbay u baahan tahay mahadsan galmudug maxay qorshayaal ugu talagashay haddii noqoto xasilinta qaarkood 15 sano ee ka badan al-shabaab gumaysanaya marka galmudug degmooyinka la qabtay maxaa qorshayn kaga degdegay galmudug galmudug in muddaaba waxay u diyaar garoobaysay inay xoreyso deegaanadaas aan soo sheegnay sidoo kale waxaa barbar socday barnaamij la yiraahdo xasilinta oo runtii lagu doonayo in deegaanadaas loogu qabto waxyaalo badan oo ka maqnaa 15 sano oo lasoo dhaafay oo ugu horreeyaan gargaarka oo ugu horreeyaan hirgelinta goobihii caafimaadka waxbarashada biyaha iyo dhammaan baahiyadii kala duwanaay ee dadka deegaanadaasi degan yihiin insha allah socotaan deegaanada qaarkood la xoreeyay maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey macaawino waxaa maaragtay lagu soo celiyey dadkii ay khawaariintu ka barakiciyeen magaalooyinka ayaa dib loogu soo celiyey waxaa hadda socda tirakoob la tirakoobayo inta ay la eg tahay baahida rasmiga ay dadkaasi ay qabaan waxaa hadda socda in la furo saldhigyadii booliiska ee degmooyinkaasu lahaayeen si amnigii looga talageliyo waxaan rabnaa inaan ciidamadii booliiska ee amniga sugi lahaa ee gudaha aan maalmahan haddii ilaah yiraahdo ku soo daabulno ama u dhisno deegaanada la xoreeyey ee laga xoreeyey shayaadinta waxaan dhihi karnaa marka xaaladdu waa stable wax culaysa oo maanta dadkaasi haystaa ma jiro ilaa dowladda ayaa la garab taagan.